gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee uciid oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo maalintii shalay ahayd diriir colaadeed ku dhex martay deegaanka Arii Cadays ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana uu bulshada deegaankaasi ugu baaqay in ay nabadda qaataan isla markaasina ay u hoggaansamaan irgooyinka nabadda ee dhexdhexaadinaya. dagaalkan shalay to dhacay iyo xaaladan Arii Cadays ee kasoo cusboonaaday waxaa ka horreysay dhacdo kale oo iyaduna isla eriyada oo ka dhacday meesha la yiraahdo Lafaweyne. Waxaan u malaynayaa aduu afar shan casho meelaha iska horbay ahayd. Tanna shalay bay dhacday. Labada deegaanba waxa weeyaan waa deegaanka gobolka Soolweeye, waa deegaamada aan kasoo jeedo anagu shaqsi ahaan. Runtii waxaan baaqa aan iminka aan u diraya waxa weeyaan waa baaq nabadeed. Afartaa beelood ee meesha isku laayay, labana ay tahay Lafaweyne, labana ay tahay Arii Cadays, waa dad deegaana, waa dad walaalaah oo wada dhashay, waa dad Ilaahay meesha ku wada abuuray, waa dad wiil yaabtigiisa. Haddaba maadaama sidaa tahay, waxa wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo. Runtii meesha isdhamayn kari maayaan, si kasta isu laayaan isdhamayn kari maayaan, meeshana ku kala guuri maayaan oo dee Ilaahay baa ku wada abuuray kulligoodba, waana dad walaalaah. Marka waxay ku qurux badan tahay in caqligu shaqeeyo, in ay qaataan nabadgelyada oo ay muujiyaan dhammaantoodba tanaasul iyo wada hadal iyo is-afgarad oo la wada xaajoodo. Runtii dee dagaalku weligiis waa la isdili jiray, beeluhu waxwaa kala taban jireen, laakiin dhaqan soo jireena baynu lahayno. Aan u malaynayo horena loogu soo nabad iyo caano maalay, iminkana aan marnaba laga tegi karaynin, kaasoo ahaa dee geedka hoostiisa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, walaalayaal, runtii dhibaatay ku tahay shacabka reer Soomaaliland dagaaladaas ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Dhibaato gaar oo kale waxay ku sii tahay deegaanka gobolka Sool. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta gobolada bariga Siiba, Sool iyo Sanaag, waxyaabaha dib u dhigay oo horumar la'aanta u diiday runtii waxaa ka mid ah oo weliba la odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn weeyaan waa colaadaha sokeeye oo inta badan ka dhaca labada gobolba. Dee waynu wada ognahay sida ay tahay, misena maaha dee wax loo garaabi karo maaha, oo dad meelo dhaadheer iskaga soo duulay maaha. Waa dad Ilaahay meesha ku wada abuuray, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wiil yaabtigiisa. Runtii waa wax aan caqliga saliimka ahi uusan ina siin karaynin in la eegto ama waxaan maaragtay ay sii socdaan. Marka ilmaadeerayaal, walaalayaal, waxaan idin leenahay u dhiga nugleeda, waxgaradka idin yimi, simada idin yimi, cuqaasha idin timi, dowladda idin timi, cid walba oo nabadgelya meesha u timaada u dhiga nugleeda. Xariirka wasaar telefishinka Star, Hargeysa.